dowlada ingiriiska iyo dalalka kale ee somalilan ka taageera dhanka arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in taageero dhagaal ah iyo mid farsamo ay ku caawin doonaan guddiga doorashooyinka somalilan si ay u qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen dowladaha swedhen norway mareykanka jermani iyo u k oo ay maanta abahaysay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka u k ayaa lagu bogaadiyey hanaanka ay u socdeen doorashooyinka soomalilan ee wakiilada iyo deegaanka iyo sidoo kale hannaanka ay ku soo dhammaatay diiwaangelintai codbixiyayaasha ee toddobaad iyo ka hor ku soo idlaaday deegaanada soomalilan sidoo kale wadamada soomalilan ka taageera dhanka dhagaalaha iyo farsamada doorashooyinka ayaa ugu baaqay saddexda xisbi garan ae soomalilan inay ilaaliyaan heshiiskii ay horey saddexda xisbi uga gaadheen goondada haweenka iyo beelaha la haybsooco hase yeeshee bayaankani ka soo baxay waddamada soomalilan ka taageera dhagaalaha iyo farsamada doorashooyinka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalinimadii shaleheed madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixe cabdi uu hadal ka horjeedinayay kulan uu qabtay maayrada degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha gobolada dalka uu sheegay inay somalilan sannadkani markii ugu horreysay qabanayso doorasho dhagaal ahaan iyo sidoo kale farsamo ahaanba ay keligeed bixinayso somal cabdi axmed karin le wararka muqbaahya caalamiga gobanimo tv hargeysa